wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalk ee soomaaliya mudane cabdiraxmaan daahir cusmaan oo wareysi gaar ah siinayay telefishinka somali cable xarunta magaalada muqdisho ayaa sheegay in wasaaraddiisa aysan aqoonsanayn jaamacadaha ku yaala dalka ay ku jirto jaamacadda ummadda soomaaliyeed. wasiir cabdiraxmaan ayaa carabka ku adkeeyay in jaamacadaha dalka soomaaliya ku yaala aysan lahayn tayadii waxbarashada ee looga baahnaa, isagoona hadalkiisa intaa ku daray in markii ay soo buuxiyaan shuruudihii looga baahnaa ee jaamacadii ay leedahay ay aqoonsan doonaan. Waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad aqoonsatid, waxna waxaa waaye jaamacaddii inaad diiwaan gelisid, marka way kala duwan tahay. Annaga ma jirto jaamacad aan aqoonsan nahay oo jaamacad ahaan aan u aqoonsan nahay oo aan dhihi karno jaamacaddani ma arkaysaa waan aqoonsanay oo academic functionska ay leedahay ama waxaan kuu sheegaa qaabkay u samaysan tahay iyo tacliinta ay bixinayso waan aqoonsannahay, jaamacadaan dhihi karno ma jirto. Sababta waxaa waaye kow, waan qiyaasaynaa in jaamacad badan oo dalka ku yaallo ay soo buuxinayaan standardskii caalamiga ahaa oo jaamacadka ay lahaayeen ama wax ku dhow, laakiin weli maanaan isku imaanin oo aanaan samaysanin standardskaas. Markii kaas aan samaysano oo aan rabno markaas kadib inaan kusoo kontrolno, markaas kadib ayaan dhihi karnaa jaamacaddan waan aqoonsannahay, waxaan ku aqoonsannahay waxay soo buuxisay shuruudahaas oo 1, 2, 3, 4 ah. Xitaa jaamacadda ummadda, jaamacadda ummadda waxay ka mid tahay jaamacadaha kale laga rabo 1, 2, 3, 4 oo la rabo institutionka tacliinta sare bixinayo wixii laga rabay ay bixinaysaa. Markaan taas aan ma arkaysaa meel wada dhigano, aan soo hubino, markaasaan dhihi kartaa kadib. Wasiirka ayaa mar aan weydiinay haddiiba aysan aqoonsanayn jaamacadaha sababta ay ruqsadda u siiyeen oo ay dalka uga shaqeeyaan, ayaa sheegay in jaamacadaha dalka ay wasaaraddiisa ay siisay oo keliya aqbalaad iyo ruqsaddii ay dalka uga shaqeyn lahaayeen, laakiin taa micnaheedu aysan ahayn in ay u aqoonsadeen jaamacad ahaan. In jaamacaddii ay nasoo qadinto ay wixii ay noo keeneen yidhaahdaan waxaan rabnaa in nala diiwaan geliyo oo aan noqono institution, taas waan sameynaa, ma diidi karno, waayo ma arkaysaa jaamacad badanaa diiwaan gasha, sharci ma ulihin. Kadib burburkii xukuumaddii dhexe ee dalka, waxaa Soomaaliya ka hanaqaaday jaamacado tiro badan oo 900,000 oo arday Soomaaliya ay kasoo afluxeen, kuwaasi oo maanta qaarkood qayb ka ah hoggaanka dalka. waxaana xusid mudan inay jiraan dalal badan oo ku yaala caalamka oo si weyn u aqoonsan qaar ka mid a jaamacadaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ardada Soomaalida ee ka aflaxda jaamacadaha dalka waxbarashada heerka sare u wada dalka dibadiisa. Si kastaba, lama oga siday ugu warcelin doonaan hadalkan kasoo yeeray wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka. Cabdi Fataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.